هيئة مورجابي وكشا غيسالين عاصمة فالكا ايا وحا اي دالكا يوغاندا كود ويني سا لبا عرورا او دوان اي هالكا غيسي يدو ميت كاميدانا لفلو يو ان دوان قلين لغو سمييو سيلو دوويو هدابا وربحين قود وكو سابسان حالة دا عرور تاسي اي هيئة دو غعانتا كو اي سوحا نوسو دري وريهي نا دالكا يوغاندا هالكاني وا اسبتالكا ملاقا هوسبتالو كيالا مغالا دا كمبالا اي دالكا يوغاندا waxaa goobtan ku sugan sida idin muuqato muqaalkan aad ku arkaysaan abdullahi xasan yahya oo ah inan ay ahaysato dhibaato dhanka faruurta hoose ah taasi oo muddo dheer uu ku noolaa waxana halkan keenay hay'adda muragaabey oo ka mid ah hay'adaha u gargaara bulshada Soomaaliyeed ee dantayar waxaa abdullahi halkan loogu sameeyay dhibaatooyinka uu qabo oo daawayn hay'addu ay si tabarucaad ugu sameysay kuwaas oo kadib markii ay bulsho badan oo Soomaaliyeed ay taakulan ka geysteen waxaa goobta isbitaalka ku sugan Cabdi Aadan Isaaq oo ah agaasimaha hay'adda muragaabey ee Soomaaliya waxaana goobta sidoo kale iyana haadir ku ahaa dhaqaatiirta isbitaalka Malaga Hospital kuwaas oo dadaal badan ku bixinayay sida ay u daaweyn lahaayeen Cabdullaahi Xasan Yahye dhaqaatiirta ayaa waxay haatan bilaabeen in ay saaraan laysaro iyo waliba daawooyin aad u waaweyn in ay siiyaan Cabdullaahi Xasan Yahye oo ah inaan ka xanuunsanay Soomaaliga waxaana xilligan ay tilmaameen in daawooyinkaas ay u socon doonaan ilaa iyo muddo bil ah kuwaas oo ay tilmaameen inay yihiin kuwa aan ku habboonayn xilligan qalin loogu sameeyo dhanka faruurta balse ay tahay oo kaliya in daawooyinkaas la siiyo dhanka kale waxaa jira isna oo goobtan magaalada Kampala ku sugan Cabdi Idris Cali oo ah 7 sano jir Soomaali ah oo la dhibaataysan isagana xanuun ka soo wajahay faruurta kore kuwaas oo iyadu ay tilmaameen dhaqaatiirtu inay qalin ku sameeyeen doonaan xilligan waxa uu maray wajigi koowaad ee qalliinka waxaana sidoo kale 2 toddobaad ka bacdi la filayaa inuu maro wajiga 2aad ee qalliinka Cabdi Idris Cali waa inan yar oo 7 sano jira dhibaatada haysatana waxaa sidoo kale gacanta ku haysa oo iminkana jacayl in ayna ka qayb qaataan daaweyntiisa hay'adda muragaabey oo ah hay'ad ummadda Soomaaliyeed u soo baxday gargaar badanna ay u fadhiisay dad badan oo dhibaataysan dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa dhibaataysan welina la daalaa dhacaya dhibaatooyinka ay qabeen waxaana dadaaladan ay wado hay'adda muragaabey aan looga marmin bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kuwaas oo lagu garanayo inay tabarucaad is siiyaan maadaama ay yihiin bulsho islaama oo isgargaara waxaana xilligan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hay'addu ay ka codsanaysaa inay soo taakuleeyaan dhalintan si loogu galiiso qalliinkooda iyo daaweyntooda intaba oo haatan maraya meel wanaagsan. Cabdi Fatah Maxamuud, Arizona Calsan TV.